haddii sokorta aad si zaa'id u isticmaasho muuqaalkan adiga ayuu quseeyaa. waxaan rajaynayaa muuqaalkani inaad wax badan ka faa'iidi doonto saaxiibadaadana la wadaagi doonto. muuqaalkani wuxuu soo koobayaa halista sokortu u geysan karto beerkaada. sida caadiga waxyaabaha aan isticmaalno ha noqdaan waxyaabo dabiiciya iyo waxyaabo aan dabiici ahayn, waxaa jira macdan iyo fitamiino muhiim u ah jirka, caafimaadkeenana muhiim u ah oo waxyaabahaasi ku jira. si kastaba ha ahaatee, marka waxyaabaha aan isticmaalnayno inta badan waxaa ku jira sokor dabiici ah. sokortaas waxaa loo yaqaanaa fructose. sokorta fructose waxay kor u qaadi kartaa cadaadiska saaran beerka, gaar ahaan dadka qaba cudurrada beerka, ha noqdo cagaarshow ama ha noqdo dufanka beerka. sidoo kale marka qofku qaato wax sokor leh, waxyaabaha sokorta leh haddaad marka si xad dhaaf u qaadato, waxaa badanaya fructose ayaa badanaya. beerka marka wuxuu qabanayaa shaqo dheeraad ah oo ah inuu u bedelo sokortii dufan. taas marka waxay keeni kartaa inay kordhaan heerka dufanka beerka, sidoo kalena waxay horseedi kartaa xanuunada beerka inay kugu dhacaan sida cagaarshowga iyo waxyaabaha la midka ah. dadka qaba marka xaaladaha caafimaad ee halista ugu jira cudurrada beerka waa inay ka fogaadaan waxyaabaha sokorta badan, waa inay ka fogaadaan. sida caadiga ah sokorta waxaa loogu talagalay halkii qof ama qofkiiba maalinkii inuu qaato wax inuusan qaadan wax ka yar 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado oo sokor ah. isweydiis shaaha adiga aad cabto meeqa kooba lagu daraa? waa su'aal muhiim ah. beerka sida caadiga ah marka wuxuu hubin mas'uul ka yahay, sida caadiga waa xubin mas'uul ka ah maareynta heerka sokorta dhiigga. sidaa darteed culeyska dheeraadka ah ee sokorta waxay dhibaato u keeni kartaa beerka. dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka inta badan waxay ku taliyaan in qofku yareeyo isticmaalka waxyaabaha sokorta leh. sababtoo marka isticmaalka sokorta aad yarayso, sidoo kalena maalintii aadan isticmaalin wax ka badan 2 qaado oo sokor ah inaadan isticmaalin, waxaa dhacaysa in jirku helo faa'iidooyinka waxyaabaha aad cunaysay, energy badan inuu jirku helo, sidoo kalena beerkana caafimaadkiisa inuu noqdo mid dheelitiran. si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la fahmo dadka qaba xaaladaha gaarka ah, gaar ahaan dadka sokorta qaba ama cudurrada beerka totally waa inay ka fogaadaan waxyaabaha sokorta leh. sidoo kale dadka halista ugu jira inay sokorta ku dhacdo ama halista ugu jira cudurrada beerka, iyaguna waa inay ka fogaadaan sokorta. talooyinka caafimaad ee shakhsi ahaaneed ayaa mar walba qofka faa'iido u leh, gaar ahaan marka ay timaado maareynta cuntooyinka saameyn kara xaaladaada caafimaad. waxaan rajaynayaa marka in sokortaad isticmaalayso maanta kadib inay xadidnaa doonto, muuqaalkaana aad la wadaagi doonto saaxiibadaada, beerkaagana aad ilaalsan doonto. waad mahadsantahay.